gabayad ustaadu timbo waa gabayad taba jooga oo nin isku jawaab inay ma jeerteena ninka ma jeerteen oo ka hadli jiray dalka Saudi Arabia gabayga iyo aniga oo uga soo diri jiray dalka Tanzania magaalada la yiraahdo Arusha markii dambana Nairobi marka gabayad sidoo kale horeeyeen aan kiisi idii soo qabto wuxuu yiri oo gabayga kaga bilaabay abshiro micnaha gabay haddaad miriga weydiisay miliyahu madluum baanahaa maalin iyo leyli intaasaan mug leeyahay sidii qorayadii muuni megliga daaba maahe si kala hay malaynine adduunyadan maraabaysay ee murugtay ee xiintay ee uu mareexaanu kacay waa masale weyne gardarradaa mutuxan waa dagaal waxaan ka miistaay maruuriyooday ay xalay miyaan miray calooshayda muskii layga soo galay miyay dhexani mawlaysay goortan wax milixsaday miyaan cadho madoobaaday bidixdayo midigtii miyay midibe meel aaday markabkan ku tiirsaday miyaa meeshii laga qaaday maxamuud saleebaan miyaa marada loo taagay sidii aar muhdi ahaa miyaan micida soo faystay mililkii iyo hurgumadii miyaa uurka igu miirmay mayaan colaad maamulay dan iyo moodsiisa ma jirteen ilaahu wuxuu ka dhigay malab sidiisii sida midhaha doocaan ka baxa muudsay aad midweyey nin weliba wuxuu muhindisaa inuu ma gawshaayay agoon maalkii laga qaaday oo meel kastaba jooga maraykanta naagaha qaboo madaxa loo saaray ee mudanayaashii jeclaa muudka laga yeelay dadku mawdka way iska ogyaho maalig baa u qoray meydkii raqdoodii miyaa laga dulmaansooday sidii waxaan muslin ahayn miyaa maxabe loo laayay madfac iyo rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay kullu midhaha daarood miyaa ka iskugu miirmay ma kuwan hartiga moodayaa soo mashxaradayay maangaab dhulbahanta ah miyaa nagu maraabeeyey marka guufiyadii hore miyaa muruqa noo tuujay muhammiga ogaadeen miyaa umaman xumaanteen warsangeliga maahee dadkii mayna wada miirshay inkastooy bahnimo muujiyeen sooma maylbixine malkadaan ka sugayay iyo mayman muushinkaan rabay hadday ficil mayigaan warmuhu nama mutuureen macaan iyo xareed bay idaha kaga macaashaan macnana inaanay noo tarin miyaa meesha ka cadaatay ii door marduuf qaada helay waa magnuuf falane hilib maraq le iyo ruudhiday miisan hayaane macna dowladnima leedahayba uma muraadaane caynaansho meeshii la dhigay haadku malafleeyey mudadkiisa waa kii dugaag maalin weyn cunay maskaxdiisa waa tii tukaha looga dhigay miile nabadday macaansanahayaan wow samaalli'ee wallee ama magaalada berberadhiigu milciyey ama sida mubaashiga ratiga meeli lagu saaray hawiya meelow joogaba dagaal uu iska maanaxay maankaba ka jara raganimaad meel ka soo geliyay maaraha siyaad baa ka dhigay maati caanale mudanihii gabaylu ka dilay oo marsoo baxahay abgaal oo miyigaa ka badan jaraha loo miiqiyay talo waxay ku moosteen inay muxuga diirtaan habar gidirtan midig joogtay ee maashu wada foofla ee la yska maamulanayo dayrka lagu miirsha ee sida halaha maydabka a la yska maalaayo mahadhiya iyaba way qaban cilmi googa ah murursadii cayr iyo haddii sacad la meelaysta marna inaanay maya odhan karin kama malaynayn hadalka iga moodinaya inaan marawaan nahay sidan maanta nahayaan la odhan laga mirroonaayey caruuraha maryaadaaya iyo dumarka mawleeyey marunbay marwada maxamed qaban noqon mataalkoodii marunbaa mid lagu meel mariya maahir noo kiciyay marunbaa rag wada miigan iyo meydi soo bixine marunbaan malkada xaabid waaqmii ku soo degiyay cabdilqaadir bay malafsadeen maalin duhurkii mishigaanku goortuu dardaray mahadma moogeyne macaan dherig leeyahay ceebtu waa meheradiinii nimankii midida saaray baad meel la hurudaanay ood weliba maamuus salaan ugu miciinteene inaad diini magantii tihiin idima moodayne waxba yaan macnola'aan xaraga suuqa lay marine waxba yaan matoobi iyo shaal lay mardaadihine waxba yaa dad mudan baanu nahay lay maqmaqashiine maraweyn dirra cumar ahayd meher xalaaleeyi midgununa ma yeelan waxay madaxa saareen aw muuse gabaygu marshaa meesha soo galay toban iyo toddoba nin oo madaxa oo uuskii laga maxshay cismaan maxamuud sidii naag xunbaa loo makaansaday mahow iyo xalwiyo lagaga tur marowgi dheeraay dhanan waad mashruufsaday magax baaye ciisaan lahaa way mitidayaane cismaankii ismoodmoodi jiray malihii beenooye hadduu muran dhex mari reer tolkood way ismatuxiyaane goortay shisheeyaha mutaan reer martigooye abraahiinna muran bay qabaan mir iyo deebaaqe mootaayihii shalay ku dhacay lagu maraakeeyey middi dheer markii lagu dhuftay doxula miqmeene madarkii shir shawruhu markuu koru nuquuraayey allaba waa gargaar meel maraad ugu miqinteene goortii la mariyaad kalgacal wada maqsuudeene ninba maalin baa loogu iman mahadadiisii qoladay markaa haysataad kaga maqnaataan xasadnimada maarowday weydii macaan tahay mahowga cali saleebaan haddaan midal ka faalleeyo waa niman maslaxadoodu tahay meydo iyo foox waa niman malay inay gurtaan maanka kaga taali waa niman aan ficil muujin karin maalin layskale
iyagoo malyuun iyo malyuun mudhasar u dhaafay. Waa niman masaakiin yar yare lagu mataalaayay, waa niman macnaha ay wataan lala mashquulaayay, waa niman mucaarad iyo fawis aan midna ahayn, waa niman aan meel looga jirin mirag leeyahay. Mahwiga Cali Sare ma taraariya lagu fureed keligood moodeeni goortii miri iyo mayrac iyo malabsi loo laasto inaad adigu madax kayda tahay way iska moogtahay. Muuse iyo Ismaaciil Bahdood kama mas-uulaan mar hadday markaabada jaraan maare laga waayey. Meegniidku waa dhigan yahay sidii wuxuu maruujaani marun haddaan dhawaaqo oon miro u yaryeero muxoogii jaceyleed haddii firindi mawleeyo madaxyada walwaaleed hadday deero mulu qaado ceelkii mareersana haddii qiiqu mulufleeyo marsada iyo xeebaha haddii laysku mari waayo haddii aan magaalada Qandara uuhin kula meero maskankii haweenkii iyo haddaan marashi dheer qaato mada laysku soo baxay haddaan muusanow kiciyo waxaan maanka ku hayiye inuu maati dooxdhicii annagoo makiinada laliya moolal ku ordayna oo cadhadu naga muuqataan mowqafkii imane eebow waxaan maadannahay yaa maslixi doona. Gabaygiisii ugu horreeyey ninkaa ma jeerteen ila ilaa Khalif Sheekh Maxamed intaa ayuu ku soo gabagabeeyey. Markaa haddaba durbaanintuma ilaaq dalbay bal haddaba af afloo ayaa baaya kiyaa kaga jawaabay aan halkan idinku xigsiiyo. Waxaad imika jirtaan haddaba waxa weeyaan gabaygii jawaabta ahaa waxaan nimu miridhay maankii qalbiga muhuraddii nuurku oo masxan qur-aan baan u marin magana waa yaabay adoo jeel micnaha uga wadu min akhriyayaay allaa maaligiiba iskii muran ka keenaaye marinkaas ayuu derbiga madaxa saaraaya magacaaga hadalkii xunee mirid ku reebaayay dib baa looga maagaa intaan unku kaa maqalay mar hadduu magaalada dhex gala xaalku kaa murugi allaa maaligiihi gabaygii uu kaa maroorsamay aduun baa Ismaaciil dunyadoo ceeb u soo muray aduun baa sirtii nin mutaxayaad maldahayseen maqashiisay aadmiga inaad maanta jilcdeen umi yiri wax badan waa anigii maandhow kulahaaye waa anigii maslaxaddiinna waday maarin iyo leyli musuq maasuq ruuxii bartaan waana kaa maqale waydinkii intii madax madow sinay ma jeerteen waydinkii maliyuumaadka ruux sheegtay midhihii waydinkii ismoodmoodi jiray sida maraykaani ayaa muruqii aad sheegaysay iyo kaa masxay xooga durbayaa mataanaha ku jiray kuguna maansooday durbayaa mubaashiga la raro magana kaa yeelay sidii oori maamus loo joogta mina heega oo mudane heegii la dilay qaylo laga meeriyay durba muusanow iyo talo ay xaalku kaa mudayay macruuf inaad naga heshaan ha u malaynine waxbahay maslaxan beri horaan maanka kaa jareen afartaa sidii maya unkuday ma iska daba mis ninkan kaga bilaabiyay miyaan marinkii weydaash mudanow afloo iyo sidii maxamed ma u yeesh webiyadan ka soo miisan jiray miig ma kaga keen ninka kalena waa aniga iyo mihindiskay sorry malagtahay ma jirteen haddii aad tihiin maydha sharaftii maamuusna waa kala tagteen maanta dabadeedii nabtiinnuna inay naaqus tahay miimka laga sheegi maadiinna uunbaa beryahan laysla marayaay guhaysiga madow iyo markaad muuska diriraynay markay waarsa miijii cirkiiyo keentay mina waar marsadii berbere iyo ilaa marinka haadaamo ayaa maali jirayay markay ciiddu murugootay nin waloo mucaaridihii markuu dan u muraaqooday weydinkii cadaawihiina miray gees la soo maray weydinkii mashiinada gudiya madaxiinoo yimi weydinkii masaakiinta iyo laayii maatide asalkiinu meeshu ahaa weydinkii maray weydinkii marjeedsaday walee meheradiinii sayidkii muruu sheegi jiray maanta la ogaayay mabda' niman lahayn iyo la baray maxay saleebaane inse maqnaashihiinii la tibay ha u malaynine macno male adduunyada ninkii mura la joogaay maska xumada iyo caydu waa meheradiinii iyo door marduuf qaada helay kaa martaba rooni intay sharaftii maydhaan kufriga uma miciinaane calankii maqnaa iyo dhulkii saynka may marine ma martiin axmaaradda siduu yahay ma jeerteene muxoog diiraya iyo hawiya moofa dubayaada waa niman mas-uul qaadi kara magacna kaa roone habar gidirkad midig joogtay iyo sacadka aad maagtay murursadiiyo cayr iyo abgaal mudane weeyaan waa niman halkani aad marteen mara ka saarayn waa niman midnimadooda jecel midhaha soomaali waxba hays marmari waa dad aan kula mas-uuliyin ogaadeen dhulkiisu mulkiyay kii malkaa tahay ma ay mooga ceebtaad shalay ugu miciinteen waad mala hadowdee iyaga ma aydu maagteen madfacdaabay kula goobayaan meel fokaa dili ninkiisa marinka seega khalqiga uu ismi yariyaay idinkuna ma jeerteen shafkaad soo mutaxaysaan wixiinniba macaax kama duwana lala mashquulaaye kuwanaan bahday mooday iyo muran kuwa been ninka muuska joogaa tahay ee muusanow kicine hartinimadu meeshay lahayd waa inkaad marin afartaasidii maday unkuday ma iska daba mis ninkan kaga bilaabiyay miyaan marinkii weydaash mudana waa flo iyo sidii maxamed ma u yeesh webiyadan ka soo miisan jiray miig ma kaga keen miinka kalena waa aniga iyo mihindiskii soomaali waa mida waxaanad meelu kala geeni waxaanad magac qabiil iyo hayaay ugula meeraysan
waxaanad mudan ayaalba la dilay noo maqmaqashiini nabdi ina waan wada ognahay aad maldaxaysaan macruuf inaad naga heshaan ha u malaynin waxba hay muslixan bari horan maanta kaa jaray inkastood culaad maamushood muxismihiin siiso inkastood kufriga mooska iyo mililig soo raacdo inkasta oo magac weyn leeyo miigba lagu siiyo inkasta ood magaalada qandale uu rin kula meerto maadaa malkada caabud waa qmi ku degi doono soo inaad mataanaha ku jari miiga kuma taalo moor lagu gartiyo midi ku yaal magacasayn kow mawluuh ma soo rugin ilayn calan ma jeerteene nacasnimada maarowday waa meheradoodii waxaan mudannay maamustariya ceebtii lagu maydhay qabiilooyinkii ismariyey iyo meydkii tira beelay wixii geesi magac weyn lahaa dhiigga laga miiray dhulkii dayrka lagu miiriyey laysku mari waayey anaa mahan la meeshaa hadegin murugadii joogtay mas-uulkaba ninkii looga dhigay maamulkiya ciida meydkii rashiida la yidhi mudug ha loo qaado in xabaashi maal loogu gaday cidima moogeyne nin maqliya nin meeshaba fadhiyay midhaha soomaali mudaniya marwaba maalintaa laga madoobaayey intaasaa mataal loogu filan meheradiiniye muraadkaa ku toos awgayow hay makeekiin markaa gabaygaasi gabaygii aan ugu jawaabay intaasi ayuu ku egyahay iyada sida kale aan ugu tiriya inaan ninka halkan ka wada koobi karay markaan sidaa isku eednay ninkaa ayuu haddana igu soo rogaad celiyey sab wuxuu yidhi kiyo safarkan maanta ah weliba aniga xilka ila baxay ninka gabayga soo mariyey oo seegtay marinkii wuu kaa maroorsanay sidii geed maraarareh macnaha gabaygu leeyahay rag baa maamulo qore niman baa murtida guuriyo laga majiirtaay adna macangag soo toosay oo maan labaa tahay waxaa tahay nin aan mari waqoon mooshinkuu rabay waxaa tahay nin moog sida tolkii loo muraadsaday waxaa tahay nin maag iyo fadul raba majeerteen waxaa tahay dadow soo mirkacay maalin dabadeed waxaa tahay mugdiga uu ku jiray niman ka maagayn waxaa tahay isaaq niman matali karinin maandhow haddaad mooday miinleyda gabay inaad ka meel gaadhay oo aad makiinada laliyo miiga kicinayso malahayga iidima duwanid muusanow baxay wiil yahow gumburi meel fadhigaha uma keekiin maska bari wuxuu kugu dilaa micida tiisaah inaad madaxa soo taabataa waa midaan jirin raggii aan la maansuul lahaa mahayo maandhowe hadduu qaasi soo muli lahaa kama masuugeen masalooyinkii reega hayriima soo marin waxay dib ugu maageen talay madal ku gooyeen midhaan idhi inuu yahay runtay laygu midig saarin naftoodaa waxay ku ogyihiin sadama reexaan way wada maraabaynayaan maalin iyo leyl midyadaa ku saaran ee aadaan joogin madashaas sidii igadh maqaar loo dhigaad soo murbixi lahay mahmaa horeetaa jirtoo laga mil qaataay ninkii dabinka meegaaray ee geri malaynayay dagaaladii mitaha sudatay baad maandhowii tahay macna male adduunyada ninkii iga maqlaayo maroodiga marbaa lagu xidhaa meel xiriiriye nimaan kula martabad joogin buu marag dhirbaaxaay inaad maahiri weyn tahay hadday idani kumootiisa magnetka iyo gantaalaha iskala maylasha iskjeeda hadday muxuba ku haysa waa laguma gawsiin iyo dowrku waa niman mahwiyo muranku waa ceede waa niman mayiigaa ka badan ama malaayiin waa niman magaalada birbira maal ka dhoofsade waa niman mashaayikh leh iyo macalimiin diini muslimiinta waa niman ka mida mahad ilaahay ina maxay ku wada maaruqaad ma aha dawbay ha yeeshee marduufkaadi waa meheradiiniye miirowga iyo herarigaan meel xunkaa riday goortaad murqaantaan baad indhaha koruma jiirtaane marka aad ka soo muruxsataan baad suuqa murantaane markaasaad malaa'igta iyo maxamed xaydaane maraqa iyo ruudhidana waad malafsataaniin haddaad mooday inaan caymal dahan kugu malaasaayo nacas yoo maqiiqani adaan kuu miciin falaaya meeshaad fadhida baan lahaa horey u moodsiini middi lagugu qalay baan lahaa muugaha u sheegay magacaagan baaba ahayeen muunid gelin lahay inaad muujiyaan rabay siduu mowdku kuu helay nebi muuse tii soo martaa maanta lahayaay intuu gaal maroodiga ku raray awn iskaha buuxshay magligiisa waa kii ku dilay meela la oqooni boqontii ninkala maamushaa malaha iimaanay allaba waa gargaar meel maruu dib ugu meershaayay mujribkii fircoonna u tagiyo maatadii u sheegay mataalkeegu waa taa tixdaa soo mutuxiseen middiyaha ninkii kugu dhuftaad marada saarteene ninkii moolku ku qodahayaad mooday gacalkaae midhaad adigu tiriba ahaa beenna maad marine macno dawladeed iyo qabiilo waaba kala meele bal maxaa macaanka iyo nimcada adiga kaa mayray madax iyo caloolaha maxaa kugu malaakeeyey bal maxaad mitaha ugu gadaan horay makhaayaadka maxaa fuudka maradaad qabtiyo mariyey shaadhkiina mooyaha maxaad ugu tintaan garowga maarooday maxaad midhaha uga doonataan maydhad iyo toonka madaxda iyo wasiirada maxaa maandhow kaa qadiyey hablihii nin mudnaan jiray maxaa magana soo dhoofshay maka iyo madiinaba maxaa geerishka u meeshay miskidkii ilaahay maxaa loo mushkuladeeyey hawiya maaxda dunyayoo ka noqay maamulaha guuda madaxweyne waatay noqdeen mooshinkii hore haddii aanad magnuun falan ahayn kama maraateen intaad diini magantii tahee daba mushaaxayso jaaroodka nowlkaa intaad midu ku biirayso nacas yoo maqiiqani maxaa adiga ku meela
هدي اللي بلي بحر بدح مراوي كمران طاير حد معانك إياه كرس كوالا إسكما غاير مسنا وحي هشيا نركو إيدرو مقضايا متيرتنسياد وحي يهو إسكما وقتاي نبدأ إياه السياسة بحوني يا معمر كان معاي وامريه أو تبركي إياه ميدة هاشمين إنك استودي سمروري صد مرقو طاقاتو إنا نان تلنيم وامريه إياه ميرو كرتشيري أنا محبا موكرا ما هو وحكا مقان محا إنا إغال الله راهر وامريكا تريه وحماشا الله مكالي وامكو مرينة meel run inaanu ka dhaleeyin xiyeen ma hadaa tirahan xaqiiqo kuma mariyadeen marwadiisi uu qabay ra kala kala ma meereen iyadoo on raali ahayn kama maqsuudeen maamustarradu waa wax ku mas'uuliyay maskaxnadu waa wax misnay u leeyahay mar yar oo dardaarana hadaan meesha ka xadeeyo wanka macasho weyn iyo intaad miida karinay sidii weer masuuba intaad meedha kala wardayso intaad macawis baad in mid iyo mar isku duubayso inaad dawladnimo maamushaan ha u malaynin marka roob saara ahadan meesha ka cadeeyo taariikh la soo maray hadan meel lagu laabto muqdisho iyo argeysaan ahayn oo mataan ah maalintu gunaysi wuxuu ka kacay labada meeloodba ee muqdisho shaadi dhashay muraha loo qaatay wiilkiyaga waa tiir kale ka maroonsaday sidii inaan makaan loo dhiso loo mashxaradayo muqdishadu geysan xornimo madal dharaareed maxaad aniga igu maadsataa lagu muquuneyn adigoo martabadaad lahayd galab lagaa meesha adigoo maruuriyay iyo ciil wada madoobaaday umir ilaa taagan baan maanta ka naxay waa tan mas'uulkaaga dhigay mahurtadaydii ministerka waa tan ka dhigay hadar magaadlaha dadka madaxa weyn iyo hartibaan kaala dhigay neele madaxaaga taashkan ku xiriir lagu muuniyay habar iyo ismahad noo noqdo neele mid weeyaan noogama maqnaan ciida gale maayo dariireede naraha raggii hidi jiriya aragna muuniyay sacad muusihi min janaasoo maxaatsaday mustafiya raggii saama mahay kalama maarmaan musacarra sida roob mirdaay maayo tooxii macnaha wadan habar jeclo waa mid gooniye magligii cashuur lagu jarjaray kaama jira meele dhiiggii ka naaxanahayana kama muraaqoone marna kama samreen qolo kaloy taasi mudo tahay mandharaari geelina cuntaan dad mangisaysaan caruuraha maryaa xooray iyo dumarka nowleeyey amba muusanna ugaa qalbigu ila maryaadayo malkadu indii joogi jiray way madowdahay malaha labadan magallootibaa kuu muraayadeh ismaaciil wadaadkii martiye magageliyey waaye muska lagala baxay xaajiguu keenay mawlacaay haddii uu makaan weyn fadhiyey lama marsiiyeen isagoon maqnayn tiir la muday laguma miiqeen mililkiiyo hurgumadii tukuu kuma mulaameen madfacii ku gaadhiyo wixii lagugu moosaay hadduu ku nacaayay gildhigii lagu nuquursiiyey oo aad miskiinkooga tahay maalin fulicid yaasiin maxaa furay hadday muruga ku hayso sidii naag masayr guday waxaanad meeyey noo odhanay waxaanad muuse dhaadhiga tihiin ula makaan joojin waa wiil maqaawiirah iyo mudan ibraahiin maxamuud saleebaan hadduu meel kale yaaco waa meeris ra cumarah iyo maha dirkiisii waa wiil ninkii milil camal hor joogsaday ka xaraar murtaa iyo waleedda carmullaa xeedi adiguna madluunka ahow meyli lagu saariy gabaygiisii dambe intaa ayuu ku egyahay aan idinku xijixin waxaan idi miinka galay murtida xooggeliya maayada jira in dowladba miinada funtale muruga kama goyni mar haddaan madaafic rasibo muriyo waabay milayeriya baygaabku waa inay maleegtaan balaan mariyo maasadan tirshaa madaxda weeyaan yasi mawti galaybaa ku dhaca bayl mashiinrugay nin maroodi baanbaansado maalabaa tahay masarooyinka idii haddaan kugu dulmaysaano milir bay maftuwa kaaga bixin madaxumaarow waxaad moodi inuu moodikaay guusa kaa maree waraysa meelsi laga hiday dibuu ku makarayaay wilee muruga ee baa u deyn waxay sareebaan adiga in nin gaba yaqaan kugu masaalinay way ku mashxaradeen markaas soo maxaa tarii hudheelada waxay marinayeen timid mujiibkii dukaamada mulaaxaha gaday oo ku miiseen malaayiin cajaladood ayay soo marmariyeen markii aan madaafiix ku yida muriya waabay imikay madmuugooyaya maalin iyadayo adduunyada ninkeegii lumeesii mushkuladowdi adduunyada malay dabatadii magaca doonayso adduunyada ninaan nuuqan jirin faan la mari waayay adduunyadan nikaha loo rogo madaxa hooseeyo adduunyadan majaarteenisaaf galay ku maagaayo waa maanbahay iyo maanbilaal maxadadoodii raggiisa aan la maasuul lahaa aakhare u meri faraagihii mudnaa iyo qanaan mawdkibaa helay sayidkii murtida sheegi jiray meelfa kuu tegay masalooyin carab dhuxlahaa qiimo soo marin ismaaxiil meriyo cumar dagaanan kaga masuugeen adigana inaan kula murmaa way macnaraaan mujiibtuba khasaaray ku tahay inuu majeerteene nijisa lagugu dhowro ah adaan miiska soo dhigay ayaa soo macaaxiyay sidii maalintii hore haddaa tahay wiil aada oo miinka ka higaasa
مجدي جاهل يعطى القاتل المحامي ما شاء الله بعد صريحة ذات هاي مثال كون مصد ما مطفئتان سيد الله مباشر يعني كانت تروم كيفية من طامنين فقود بلاي واحد فيها مشروع عاني الجليل لغانا المعنصون ابنها عمر السماء نكي موقف قار قليل مما عاشت في حين عبوها قبول من حماية ما تيرتقوه داري حبال كل المدودين ما شاء الله يدوم أكوها ما تتكلم مني وعمرين ما هو ربح وانتي بيكنا رميني مدعى الطبطية هو يدى لغانا السائرائي محا عايدة موفتارة صار المجال الفوكي معنى الجيش الصوت هي محا شربتها كامايرا واسم هي دي نيجين هذا معنى مرانتاني مدقى وقوطف يدرى من حاد منك وقفات وانت اللي عاش يقول لي يا محاق فوضوما بحاول ما ده حياة عواشي يا محاق ما يغيرك يعني نقول لي يا محاق وحاق صديقنا كم عمال نقول لي يا مصطبي فوق وما رح كانوا نادل إذن كبان مرايز يقول ماد ما رح كل شيء قام واسم لغا من مرمان في سن المارين يلي للسلوي ينكاكي محاق ده يكون مهنش أفر تاسي دين مريد من كدين يستطى وميز بين كان كبير برادية ميان ما يتيوي داش يوم يتحيي ديجا كوية كلم من الشاي ليك كلامه وأنا إذا ميت فيه شكل أن هاي ما يوما تكون ميت استمر جوبه إن أن هاي تبغى ضمور من وضع المشايخ إن أن هاي تبنى لحول لهم من الوجه إن أن هاي مخلوق أنا وحن نرى ولا حال يوقع المخاطر والصوم وكان مقرب نحن يرمي في كاب شيء سبت مريكي مرايت تيجي إن المحن الحايم إن أن هاي مروج جفت من العلم جدا إن أن هاي معناها الدولية مثل المغادرين إن أن المسؤول قبل كريم من دون الكوت مرتها من الخطاب طوقه وكان مقليل وغضب بقى دوبا مرشون من بحيثين لأنها في ذلك في المال بقول لي ما استحياه ما الله يحارك في الطبيب مرة ما نعبوضي معاني يقرا الآن سكين ليه سكوكي مثلوي مشي سير شرعي ما انتقر أولي مصير في تركي لو نحيه قبل ما كارتين ديو جيدة ضرحة موتين يا أولي ما قال كي يمسكين يوم يلح لقد مدوني تدان كلما ارتبت شوقي بقى ما بسلاب هاي نقادية حبوشة بسكين مالو كرقابي ما انقضى عبارة يدي في بعض نحكى قضي ساي جيل بعض مقارك وفي دم من كبني قيم آخر تاني غريقي وحانيدي كرعتي تاريخ لصوم مري حتى انتبه وما صور مقدشي ها الجيسان حين وامر كافرين مالك وكوليسي وككعي ولبضا من اوروبا ملكي عن رهائيو إن أنت من الموتين مرتين دحيب إن أنا على الموتحي قراطي ما نقول حداد موتين ما انتلتين حوق لهم من طوليسة واد مقاشي مويي أدان تشوفين مدشاس ويكون مرحب وشين هو إمام فوقو قرائي معنيه يوم تيددان لها وأوح كام مقاني وحما هي مصير تدان قدران صدام ما تيرتيني على الكوب من الوداخل يدي ولدنا لحويني شرطي كام مقنابا وها ميرس فوكين نبي موسى في صوم مقتي هذا أبوك مع مالي مسكين يوم مراتي على تعالى مرين كي تقول بأن أبان كي صمرين كون حي فرق نحنون سريران نركو دايك دكوكو نشي نركو مهتديني نكي ملح للينا اي ليش نورا مقاطلة نركو تلوين مدحين نرطع على سريران كوي موتيان هذا وبعدها يميدي أو قريب كي مركي فيه إنا كارشاوة مباطنة ما انطووه هرائي يبدأ اليوم كي تضلحه مليه سوروي من شارع اقتربه لها محيط صليباني مسادر الجوية حبين من كل عليني إني كي مش حرب إيا حرق أصلك مريا أكبر ثلاثة دي مليه ممكني ما يسكد ضميح مين كان تقب برابيه إيا الملي كيوي داش مضانا وأفلوه إيو تدي مثل مدد ويوش وبيانا كسو من يسنجري مين مكركان مين كلام وعاني كي يمهي تسنجري أبتسين وقات فرصاً وميرساً لغا قومي ومن المهنسي وغريو محمد جاريسة حتى أزمي لها أو تبريك يمي دي سهي هاشي لنكستي يوم ميدان قشين يعلم من وداسي ما تيجي من الدولة احنا نكون مرسيين كريين كميدان ودين لراها الصومالي من كفارك مورادة إيك يجي جماها مغضة نسيرا بما تيكون بحرو أيها ورم عاشاي مرد مرد نهاية كنال الوداء لا أتبطها هل تجد اسمه ديك؟